Tentation arbitraire. Ne me fais moi jamais, jamais taire. Au nom de mes chers compères, je travaillerai pour cette terre. Vos harcèlements me font pas peur. Je vous dirai d'aller voir ailleurs. Pensez pas pour l'unité, rien que pour la liberté de notre peuple bien-aimé. Rien ne nous empêche d'avancer. Désormais, une nouvelle ère a commencé. Pour les paroles et les idées longtemps réprimées ont finalement remplacé dans nos cités. Si cher Grey Walla Lely, si Garcia, sur de Wade, Jim'a Mubarak, sur de Wade, si cher Grey Walla Lely. La mendicité, l'impunité, seule valeur qui avait droit de citer. Partagez, cher Grey, ne me devez pas. Seule valeur qui avait droit de citer. Partout et dans chaque coin du territoire, jeunes et vieux, femmes et hommes, les Djiboutiens sous les trottoirs, la présidence n'est pas un mortoir. Cher Grey Walla Lely, elle partage sur le WADA. Ne me fais-moi jamais, jamais taire. Au nom de mes chers compères, je travaillerai pour cette terre. Aux harcèlements. Bissadaye, Munafak. waad maasantahay walaalayaal assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ku soo dhawaada nabadi tv meel kasta aad dacalada adduunka joogtiin danaan lahaa ballan baan lahaa wallaahi ballantaydi hadeer waxaan ku soo qorayaa barnaamijka alo barnaamij baan ku jiraa nabadi tv live oo kugu soo celin assalaamu alaykum marka walaalayaal raalli hada afarta inaan soo galayahay marka sabti baan ka dhigay haddana waxaan idhinayo dantaada hadhowba qabsani walaalayaal iga raalli aada 12 inaan soo galay ahayd waqtigana joogno salaadii jimcaha waxaa la tukadaa salaada khudbadda waxaa la galaa 12 barka salaadana kowda la tukadaa marka muhiim waxa ay lifekeyga muhiimi maaha salaada jimcaha muhiimi ah inaan ilaahay u tukado oo ilaahay caabudo oo ilaahay dambidhaaf weydiisto walaalayaal intaan barnaamijkayga u gudbin anigu saad ogsoontiin jimcahan baan live soo galaa maalmaha kale ma soo galo bal jimcihii hore life kii aan sameeyey ilaa maayo jimcahan I don't know Belgica dadka ku nool waa danaakilaha ka filaa iyo ciisaha inta isku kalsoon inta ashkata ii taalla facebookgayga waa yaabaysa marka walaalayaal shaqsi ahaan dadkay taageera waxaan naga codsanayaa videogayga partageya isgaarsiiya waxaan waa muddo isku eegeen videoyaasheeda inay iga xidhaan inay anigoo jimcaha quraata hadlaya inay videoyaasheeda iga xidhaan iyo wax kasta way isku eegeen walaalayaal ee waa u noqon laaday ilaa maayo iminka marka walaalayaal waxaan naga codsanayaa nabadi tv aan videogeyga share gareeyo sisi garcia marka intaa ka bax walaalayaal sida caadadu noohayd gabadhinni arawelo ayaan barnaamijka u xayeysiinaynaa toddobaadadan oo dhan waxaan u xayeysiinayo maadaama qabow ku jirno ay annaka qabow xooga noo tahay maanta iyo shalay iyo daraad wallaahi waa qabow inaba caadi ahayn xooga marka waxaan u xayeysiinayaa sida caadadu ahayd dharkii qaboobadan u xayeysiinayaa kadibna waan isku soo noqonaynaa insha allah barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay gabadhan sareedo oo la dulmay oo xaqeegii la dulmay oo loo isticmaalay arrimo familigeega siiba gaaraan ninkii cusbayaankii qabay iyo jaamac cali geelle oo soo dhexgalay arrinta gabadha miskiinadee la dulmayo weli gabadha waa gabadh ciise oo sacad muuse annakuna abti waanu nahay ina gumeed waa ina gumeed abti cabdilla gadiid baa gabadha waa siiba raacigaal qabiilkayga abti waa bafur laba iyo raacigaal kuwa cabdilla gadiid xataa abtinimo gabadha way kaga xishoon waayeen ina gumeed waa ina gumeed waan ka soconaynaa iyo ninka u diiday walaalayaal maxaa naydhahaa bishaaro bishaaradeeda iyo risqiga u diiday waxay gabadhan xaq u lahayd waa ninkan cusbayaanee gorgorada khadra habeese ku jooga waa wasiirka educationka waa ninkii intuu meeshaa soo joogsaday dhaanu qabiil sacad muuse la yidhaaho isaaq la yidhaahu fadhiya dalka jabuutina waxba kama ah aad iyo aad nasiib darro walaalayaal barnaamijkeena ku soconaynaa gabadhan arwellan ku sii deynaynaa kadibna waan isku soo noqonaynaa إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد
سنة أنا كبلنت إني أقول قادني جمعي هوري وحن نيجي بقول كدولار قبل ده أقول هوري سوى نبدي تي في أنا أدري بعدي نبدي تي في هان ما دام أنا أقول مشغول أو بيزيا أقول يا محمد عوالي يان كيري لعك تدير أدري ولا ليال قبل دي وانو درني بقول كي أقول هوري سي دولار وانو درني ولا ليال أنت قبل دارين تيدك دارين وحن دونا يا إن شو مدرسة دي عندي سي ملعمة دي عندي سي إن جوجا محايد إن مينيسوتا مينيابلوس وحو يسو دري بقول يكتن دولار oo maxay hadeen mareekan ayuu soo diray alxamdulillaah 400 dollar oo mareekan uu soo diray gabadh horena 400 euro bay soo dirtay marka wal ma subhaan aya 2000 iyo 800 canadian aan haya marka insha Allah iyo kuna ma degdegayna ilaahin lacagta waan u ururnay waan u dhaneysiin walaalayaal kadibna insha Allah waan u diri video ga walaalayaal share gareey oo isgaarsiiya partage nima dhibayso isgaarsiiya share gareey video ga aad iyo aad markaan taa ka baxo walaalayaal gabadhan aad arkaysiin waa gabar la dulmay sareeda layda waa gabar reer Jabuuti waa gabar ciisa oo Saad Muusa reebtigeedna waa ciisa kale uun waa gabar celay celay dhalay sida layda oo mamasan ba dhalay oo reer ciyaala ciyaal Cabdalla Cabdalla gadiid oo qabiilkaana uu ahaa gabadha aad arkaysiin xaq darro bay ka dirtay iyo waxan dhibaatada dalka Jabuuti socota iyo xaq darrada ciisa lagu hayo dad badan meelo badan bay gabadhan ka hadli jirtay anuu siiba gaaraan nabadi taageero buuxaan siinaya meel badan bay gabadhan ka hadli jirtay oo qolooyinka cusbayaanka ee reer Jabuuti sheegta iyo qolooyinka danaakilada ee mareytaha ku dhasha gabadhan meel kastay tagtay way laadashay waa reer Jabuuti Ismaaciil Margeelaan iska ridaynaa waa dadkii aaminsanaa Jabuusiyaanite waa la yidhaahdo aakhirki gabadhan waa gabadh fariida horta doqon ma aha doqonnimo kuma aftirsato nasiibkoon baa ku xumaaday calafke doqonnimo gabadhu kuma aftirsato markiiba way fahamtay dadkan inay yihiin wax jabuusiyaanimo la yiraahdo inay jirin ee ciisa nacayb jirto ee dadkan cusbayaanka ay inta ciisa isku kalsoon lagu shaqeysanayo marka naag lagu shaqeysan karayo ma naagtu waa naag fariida dumarka kale ee ciisa jiljilicsan ma naagtu waa naag Saad Muusa marka adeer way ku leedahay marka xaqii bay ogaatay gabadhan sareedo xaqii bay ogaatay waxa dhacay walaalayaal saani sheegay gabadhan waa calaf calaf weeyaan ilaahay baa calaf kana qora ilaahay aniga shakhsiyan waxaan ku codsanayaa calaf cusbayaan iyo xaraan danaakila ilaahay inuu iga dhigin iyo cusbayaan isaaq iyo gada buursi iyo danaakila ilaahay calaf ay iga dhigin wali ma guursan ilaahay calaf ay iga dhigin carab waa okay carabtu waa dad fiican madama jecelin haddana dumarkoodu waa dad fiican waa okay markan walaalayaal ka socdo gabadhan nin baa qabay ninkii qabay way kala tageen wuxuu ka yidhi aanba Ismaaciil Cumar Geelle faraha ka qaad oo shaqadaada iska wada aanba hadda Ismaaciil Cumar Geelle ka hadashid waan ka baxnaa ninku gada buursi buu ahaa walaalayaal uu ka tagay lacagtii guriga ku wada deganaayeen koorantadii ayaa iyada lagu soo wareejiyey hadda inuu isagu bixiyay ahayd isagaa qabay gabadhan inuu isagu bixiyay ahayd ka gada buursi because dhulkan aan qurbaan aan joogno gada buursigu xumaan daraadeed naag ciiso 7 ciyaal lay guursadaan naag ciiso umbaad guursato la seexatay annagu toodooda qurux badan ee weli bikirka ma hunguriyeen annagu ciisa iyagu waa tu gabowdo ciisa 7 ciyaal iyo wallahi hunguriyeen waa very cheap people marka waxaan u sheegayaa gabadhii Jaamac Cali Geelle nin xamaaha nin qoslamaaha waa nin qabiil ahaan ku jooga erolna waa 44 sano iyo 45 sano moojan meesha wuxuu joogo Jaamac Cali Geelle gabadhii miskiintahayd iyo ku soo rogeen koorantadii inay bixiso gabadhan aad arkaysiin bishaaradii baa laga goostay passportkii baa laga haystaa kaari doonteegii baa laga haystaa shaqadeedii ma tegi karayso bishaaradeedii ninka gorgorada khadraxayd ku joogaya walaalayaal xakiriyey marka gabadha waxa naga codsanaya walaalayaal meel kasta ciisuu joogaan gabadha inaa la soo caawiyo hablaha yare kale cusbayaankana walaalayaal wax kasta loo qabanaya dalka Jabuuti wax kasta la siiyey xoolo kasta la siiyey cusbayaanka tumta lagayn tumta waxaa doontiin sameeya saddexdaa dumar aad arkaysiina gabadhaaba kadig kana sarreysa kana diblom sarreysa kana aqoon badan gabadhaa ciise may kuwan waxaa lagu siiyey gabigood khadar habeesa ee dowa dalka Jabuutina uma dhalan waa u dhasheen baydhaan gabadhan dalkay u dhalatay dalkay leedahay waa gabadh ciisa waa gabadh waxbaratay waa macallimad weyjaan bas waana Ismaaciil Cumar Geelle saab ku tumtin marka walaalayaal arinteeda jamciyo dhan baan ka soo shaqeynay waxaan la hadlay Soomaalidu ciisu waxay dhan arin nin le ya horgiye wax sidaay tolna way hirkiyaan wax sidaay walaalayaal waxaan la hadlay jamciyo ilaamay jamcahan gabadhu madamay gabadh ciiso Saad Muusa tahay tolkeed baan la hadlay wixii magaalada joogay
وين الجوغان وين الشقيان ودد عقله او شقيسته بدر حان بيقول نقدين ولا عليا والله بيني ما شيء بدر حان بيقول نقدين وحي جيدا سيبحي وان بحين الناي وشكدي بدر حان بخلي مدي سيبحي وان بحين الناي مركا سيبحي وان بحين النا ما حي كدغان ثاني غبد وا غبد باتيسن وقف دمر دمر وقتكن وكلا لغا فايديستا ومركا جلعسن ين ولغا فايديستا دمر غبد وحا وباهنت هي غبد وحا وباهنت هي وكاستي دمر كو باهين ين غبد الله الله غرغارو سيبحي وان بحين النا وشكدي بدر حان مركا ولا الفران كقاداي مي وحن عد سو درنيا باشا عيسى انت كلا سيبا وحن ادريا ما حد عد دير عيسى غارهان الرابتيت بان باق ادريا سيبا قولو يمكن عيالك عبد الله جديد كي انت كلا ورنيو غبدها لا سو عاويو غبدها عيسى وحي ما انت عسبيا نو فايديستين ددكيني ما عاونين ددكيني ما عاونين ميد وليبا سيبحي وان بحينيا ما حي كدغنت سيبحي وان بحينيا ما حي كدغنت سيبحي وان بحينيا ولا دولمي غبدن هدي اد عاون ويدين يا عاوني بريتولا مركز ديبتنا مركز ورابو ويس ديبتا دورنيسي ونيو إلهي كبقى إلهي كبقى قبرد هلا عاويو هلا قرب جوك سدو دنا كيلو أول ليدة تمانتا دهدا يسكو حدتا دهدا دنا كيلو ليدة ورقبرد هلا عاويو وريا هذا لنا نقول ديرين قبرد هلا عاويو هلا قرب جوك سدو أنا كنا وان عاوين إنا بيلا البدن باكو تاغن إربيا إنا جامع علي جيلي أو وانكن ومدى الصومالي قفكا قون إسماعيل عمر جيلي إنا ديرك الروم ويجان شان يافرتن سنو ماشي جوغا يموجان افر يافرتن سنه صدح يافرتن سنه وجامع علي جيل اسماعيل عمر جيل لما بدلو ما دمتو انو سيفي عن بانو يقانا وان سنه قانا انو ولي جي انيغا وانا او تغي انيغا شخصي انا ابال بويتري انا هان حلكن كادليا انو غنمي نسب حمانا كما ترسدو نين ولال دون بين لو ري فرح دلهن بانا قفكو و خوي تري وان شيغا انو ولي ما خبيه أني قلنا كايا دار كيسين أيقظ دم بجامع علي جيلة وحوي ترى قبيلة مو وحوي ترى نية ما ماسن ما وحوي ترى ريزرفاسيون مرة فرنسيس كتجي يسميه هوتيل كان يسقى جد بحي قف كل حقوق ترى ولا شيء قا وحوي ترى وكم هاتسين يعني ما حق درة أنكو سكوم الرعنة أنكو حق درة سكوم الرعنة حرك عيسى أنا ويكمتها عيسنين عيسانين عيسانين وحق درة كل رعنة سيبا أنك ما ماسن هن رمت واسكوش شيءنا مرخاتين واسكو فرنا أني قا وحوي ترى إني كايا مانتو aan karbaashiyan wax ka sheegay hadana gabadha miskiinta ay ciisay ku dulmay oo ku tutumtay oo nin cusbayaan uu soo dhaxmaro gada buursiya iyo soo dhaxmaray oo qabay ruuxa saqajaanimada kama weynaatin ragga tolkay ba furlaba saqajaanimada kama weynaa nin naaqaba ina naagtiisa ka furtin nin naaqaba ina naagtiisa ku dirtin waniyo ilaahay ka baqaniyo adduunkan waa farxasho imikana qoomalnoonnimada iyo dalkii jabuuti noo asaxiseen inuu ko wata khadraabeeso ونيو إلهي كبقى نيو والله دمانا يا قبر لبا متراد قلي دونا قفو لبا عمود با لسكو دادين دونا إلهي اللقا بقو مركا والا لقبر داينا انتاكا كبحان ربا والا لسريدان لعاويو سريدان وان والا هادلني شخصيان نبديدو هادو لعاك تهي ارر بيقتري وحي تلقي صوت دران والا ليال اني اوه تقانين مقا عايقا لمبر كايقا ايميل كايقا ايميل كانا باسور كا ادمن تنكدقا قبر دا انا إشاء الله لعاك تهو دريا واكا مقا عايقو magacina ba miskiin magac kama yihi magacay waa nabadiid nin lagu soo degdegana ma yihi walaalayaal waa ka nabadiid umar edmonton alberta canada jooga emailkayguna waa nabadiid1987@gmail.com telefoonkayguna waa ka 2506397846 waka walaalayaal nabadiid tv wiil inaba caadi ahayn walaalayaal wax niga codsanaya ciisi cusbayaan iyo intay taageertaba fiidiyowasheeda si gaarsiiyo oo partage maximum maximum u partage sidii kii hore walaalayaal madama I don't know dadka Belgium jooga iyo Faransiiska waxaan ku sameeyay ma garanayo report ka ugu badan dhinaca uu iga yimaada I don't know marka walaalayaal gabadha waka labada ragba dulmay ninna waa gorgorada khatarahabeysu ku jooga oo wax la yiraahdo Mustafa duriyada oo ninkii ilaanu Isaaq ba meesha u fadhiya kana Ismaaciil Umar gelle ina dirkii weejana waa ahlul bayt dalka jabuuti waa dadka maamula ciisa ku ciyaaray siday doonaan ka yeelan asib darro aadiya dhinaca aan taa kaga baxay walaalayaal umada ciisa iyo umada soomaaliyeed waxaan u sheegayaa saankan aad arkayseen waa saan haraana saankan waa saanka budaaismiga qolooyinkan hindida ee budaaismiga ayaa saankan isku dira saankan haddii aad aragtid dhalinyarta imigre jabuuti waxaan arkay iyo soomaalidaba markay kuleeyihiin waa mahadsan tahay waa mahadsan too kale markay kuleeyihiin qoraal ku soo qoreen saankan bay ku soo dirayaan saankan waa prayer
وصلاد وكله أنك الله أكبر بان رانا سابا نتوك الناس وما هنديدن يبودايز ميجي أندوس نمستي بيا نمستي نمستي بيا نمستي بيا راهن وحن وصان حارانا وقال نمو دين تا إسلام كا كبح لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا ليال إسك إلا ليه سان كان وبودايز مي هاي اسكو ديرينا إمسان أركي أبلون ميخسي مركي سو قران نبا ديد سان كان باي سو ديران وحن وقال نمو وبودايز ميجا وقالوا إنك مسلم كآد النعب إيه عبود محايد هيلبك marka walaalayaal saankan iska ilaaliya saankan iska ilaaliya ilaahay ka baqa saankan isku dirina saankan iska ilaaliya saankan saan fiican ma iska ilaaliya saankan saankan walaalayaal iska ilaaliya okay walaalayaal in yar ba Ethiopia ka leena Ethiopia walaalayaal sadox soontiin danaakiladi kolba dagaal bay soo rogaal celinayaan kolbo soo rogaal celinayaan dagaal tuugnimo dagaal fulinimo dagaal dhumashanimo iyo danaakiladii ku wadaan beesha ciise beesha ciisena maanta walaalayaal saad ogsoon tihiin way diyaarsan yihiin xataa dhulkii ee dowladda federaalka Itoobiya qaadatay weli odacali lama soo dejin waxaa la rabaa intii degmo shantii degmood ee la qaatay inaan la xalaalsado iminka waxaa la rabaa ciisaa dhul badan inaan laga qabsado laga yidhaa dhulkaaba nii deynaynaa dhulkaaba nii deynaynaa shantan degmood faraha ka qaada walaalayaal waa talabado walaalayaal ciise waxaan xasuusinayaa taariikhda gaba yarna waan dhageysiinayaa Maraykanku markuu dalka Soomaaliya soo galay Maraykanku Muqdisho magaalada la yiraahdo Amba Xamar Xamar sidaad ogsoontiin waa deegaan qolo la yiraahdo Adgal oo Rematan siiba Rematanka kani iminka madaxweyne dalka ka ana Xasan Sheekh Gurgurte Ilaahay sharafta ka qaad bilaa sharaf waa Afgal oo Aysla deegaanka Afgal baale rag xoreeyay ee ku dagaalamayna waa qabiil iyaga kamid oo habar gadiir baa la yiraahaa habar gadiirku wuxuu u kala baxaa afar iyo adeerku habar gadiir oo sacada habar gadiir oo cayra habar gadiir oo suleymaana iyo habar gadiir oo saruura iyo adeerkooda dudubla marka afgaalka iyo habar gadiirka hiraab baa la isku yiraahaa iyo qolo yar oo kale magacooga ay gooyay hiraab baa la isku yiraahaa waa hawiyi waxa xoreeyay oo Maraykan cashir u dhigay habar gadiir oo dhan ma waa reer kamida iyagoo cayd baa la yiraahaa habar gadiir oo cayda iyo Maraykanka taariikh iyo NATO oo iswata taariikh u dhigay walaalayaal ciiso Ethiopia waa la siqana Soomaalida kala oo dhan Ethiopiaanku way ku tutumtaan macal ogaadeenka wixii ay la salaasay qarni horteed boqol hablood oo ogaadeen u geeyay inakiisa waxay hayeen ogaadeen ogaadeenna sidaad ogsoontiin walaalayaal jabhad joogoon la filayn mana dagaalamaan rina geeskama jabiyaan bishaaro ogaadeen wax la yidhay iyo hayle salaasa siin jiray ogaadeenka dadka soo basaasi jiray wallahi waa true story waxa quraatay Soomaaliya xiniyooga ku taagnaa ee xabada riday ciisay haye Soomaali oo baqaysa wixii ahay ay shaca calanka Soomaaliya buluuga saaray ciisu aha hayle salaasa ka dilay 6,000 oo qof anagu sidii doorka lafaayaga ma tirsanno ciise hayeen walaalayaal waa la siqanaay Ethiopia waan ka adagnahay Ethiopia waan ka adagnahay danaakile waan ka adagnahay xataa Soomaalida ruufiyaanka u eeg waan ka adagnahay u ah marka walaalayaal ciise war maanta inaanu nagu farfarfardayo danaakile nagu farfardayso oo odayaasheedii gandaa haaf tuugin ay noqdaan oo Ismaaciil Cumar Gelow shaqeeyaan ciise waan soo marnay taariikhda ciise marka loo yaaba laga yaaba waxa waan soo marnay wax cusub maah ee walaalahayo wax iska cish iska cisho ciiso maanta ogaadeen oo liita markaa dhinacaad ka aragtiin war anaku waan dagaalamaa ciiso dagaalama fulay baa tiin waa rag hadda weligood gees rika jabin waa nasiib darro marka walaalayaal bal waxaan doonayaa taariikhda habar gadiirka inaa ku yar raaxaysatiin ay raggu inay faanaan anu waan ogolahay habar gadiir inay faanaan soomaaliya waxa ilaaliyaba waa habar gadiir inay faanaan waan ogolahay walaalayaal daawada maraykanka casharka u dhigeen waa laba mari ciiso adduunka kitaabka ilaahay iyo quraanka ilaahay markuu quraanka qofku akhrisanayo wuxuu ilaahay ka sheekeeyaa qoomam hore qoom jumajuul oranayay dulqarnayn ninkii khatarta islaamka dulqarnayn waxaa laga hadlayaa taariikho hore boqortooyo ilaahay ku shukriyay oo ilaahay darajo siiyay boqortooyo kaafiriin noqday oo dadka dulmay taariikhda inaan wax ku qaadanno taariikhda inaan wax ku qaadanno iyo ilaahay quraankiisa taariikhda uga sheekeeyaa marka ciiso soomaali wax naga geysiisan ma jiro Itoobiya iyo meel kasta hadday noqoto taariikhda habar gadiirina wax ku qaadatiin baan rabaa danaakilo
برito la ilaahay haduu raaw wax iyo tijaro waan qaadanayna maalinta doontaan noqoto ciise waa ragga goosta ee la dhigaysa taariikhda hadal badan damba dhaame hadhe nafta lagama caynsado hadii cadaw ku maagaay cabsigelinta isxamaalada iyo xeerada halaynta xeeriyamadu keenaya ciidisgelintiisu hadal calaf ka baxay buu noqdo nooc intami waay isaguna markuu caga jugleyn nagaga xaal waay cirka iyo dhulku duulimaad nooga soo qubay gantaalaha culculus iyo sallada ciidda kala jeexa hubkuu nagu calaqay baa la arag cayladu yahay emrigiis wuxuu nagu cawaray caadi ma ahay celin waaye naaguhu ilmaha calalaradiisii caadkii baa galiixsabay sidii cimilo roobaade milatari xargaadtamahayo xiiro iyo qeeq leh cirka wuxuu ka soo daadiyey oo nala ku xoogjiyey cidii kuma bakarin saacad bay caabin karayaan ha yeeshee dad caabayda lihi gaalka xudud weyn geesiyaal ilaahay cuskaday looma xaal hele rag calool adayg baa wajahay taangi cagaweyn oo beebayaashii xun iyo taw canaan kulul kumaad doos cabaadaysa iyo ciidan raanjalisa oo loo carbiyey weerar aan cidi ku noolaanin cadiintooda waa tiitukaha ciidda loo waray casharadaan u dhigay baad ogey saan u caysadayn carab iyo wuxuu eeshiyaan ciiddayada keenay wuxuu yurubiyaan oof leh iyo gaalo ku casuubay afrikaan xamiilo ah wuxuu ciidan uga yeertay asagiyo kuwii caawiyaba hadda la cunsiyey gerida raggaan ka cabsan baa guulacan toobsaday waa taandiya aad iyo aad walaalayaal waa ka habargadir taariikhdoodu kuna taamilo qaata kuna taamilo qaata ciise waka nasiib darro waa iniga arka etoobiyaanna waa ni jirjiiraya oo dadkiinni iyo dumarkiinni iyo hablihiinniina qaxinaya marka walaalayaal wax isku fala walaalayaal taa markaan ka baxo dalka jabuuti qoomaluudnimada iminka waxaad arkaysiin soomaaliya qoomaluudnimadii inay islaan maxay ahaydeen baarlamanka ay ku doodayso dhaqanka islaan carab saalaxa oo daarooda dhaqanka ilamaayaa mariyo maahine ma hirgalaya ay tiday soomaaliya way naga fiican yihiin soomaaliya oo burburtay oo dagaal ka jira way naga fiican yihiin haddana way diideen dalka jabuuti walaalayaal belbela haddaad xasuusatiin meeshii minatariga sheekh muuse iminka waxaa la rinjiyeynayaa oo taswiir layga soo gaarsiiyey belegbelegtii jabuuti belegbelegtii ayaa lagu rinjiyeynayaa calaamadii qoomaluudka waka waa belegbelegtii baashii belegbelegta dalka jabuuti ayaa lagu rinjiyeynayaa calaamadii l g b t ga qoomaluudka lagu rinjiyeynayaa walaalayaal waa ninka arkay waa calaamadii qoomaluudka ee l g b t ga ayaa lagu rinjiyeynayaa belegbelegtii jabuuti belbela belegbelegta belbela ayaa lagu rinjiyeynaya toddobaadkanna waxaa la dhammayn doonaa walaalayaal maxaad calaamadoodii saxda ee qoomaluudka ayaa la dhammayn doonaa baleeg soomaaliya oo burburtay oo gaal iyo carab oo cadow ku ah inay soomaaliya baaba'do haddana dadkoogu way ka doodayaan inaad dhaqanka jinsiyadda iyo qoomaluudnimada la marin horta hargeysa iska dhaaf hargeysa meeshan maamul beleedka iska dhaaf waa meel la ogol iyo qoomaluudnimada taa iguma cusubo war annagoo dowlada oo afar iyo afartan sano jirna oo dad islaama oo laa ilaaha ila allaahu maxamedi rasuulullah leh inaad dalka iyaga la ogolaado jabuuti qoomaluudnimo ninku nin inuu tegi karayo naagtuna naag u tegi karayso waa wax aad iyo aad u nasiib dar aw culummadii dalka jabuuti aw sheekhyaashii aw dadkii masaajidda tujinaya ilaahay ka baqayay ilaahoogu mo islaanta khadra habeeso iyo wuxuu noqday ismaaciil cumar geelle sidii fircoon weyjaan anaa rabbukum aclaa yuu yidhi fircoon waa arrintii fircoon oo kale war ilaahay ha laga baqo war dad islaamaannahay war dad ashaadanayaanoo laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah leh dalkayagii maanta inaa lagu rinjiyeeyo calaamadihii qoomaluudka waa belegbelegtii waa odagii allah u naxariiste sheekh cusmaan maqaamkii sheekh cusmaan agtiisa weejaan walaalayaal xalkanna waxaa ka ah ssoodii bay ahayd meeshii zakariya sheekh ibraahim meeshiisii walaalayaal waa nasiib darro waxaan la yaabaa komonteerada sheekh quraatoon bay soo qaataan sheekh xuseen cali nacam waa mamaasan inaad ereya allah ni caafiyo intaad montalitygiinu taa ku jiro waa mamaadsan iyo sheekha aad eryanaysiin sheekh xuseen cali xafidullah ilaahay ha xafido sheekh xuseen cali sheekh xuseen cali waa nin sheekha weejaan waan arkay islaantii mareytaha ku dhalatay oo eryanaysa waa nin sheekha weejaan oo ilaahay ka boqa
ما هنن عيال السوق ما هنن هنقرية سيد عبد الرحمن بشير سيد كلاي الشيخ محاي هيد كي كلاي الشيخ محوها شيخ إسلانتيس الشيخ جعيل يا شيخي كلا محاي هيد مدرسة عني أن أرحبكو تولي جرتي ما شيخ حسين علي سيدا is not cheap guy قف cheap ما وقف إلهي كبقى ظلم كانوا كهلا ما أكون هنقرية عرضه هايس ولقينا الدولة صعب ومتمن واحد فاهم لادين ولقي شخص قال الدولة صعب ومتمن ولقي بأنو حن كواغ ليس جبوتي سو إلهي كبقية وحديث كان كجرو أنا قال شخص أنت دوانا في لقادي يقرر الله أدير كل رقار كون دوان ويدستي قيرها بقى دي سوقرتها قير كي لعقت مساكين تقعوني شيخ حسين علي أنو أنا في لقادي رالي أنا وان ويدستي كو أدو نوان ويدستي أودك أي سامحو أنا في لقادي مركا يوي سامحي إما شيخ نقولي شيخ تشيب ماها وشيخ إلهي كبقى كون كلي جبوتي جوغنا وحان قعد سنة يا حتى شيخ حسين علي أن با قدر يا أدير كهذا دبتن دلك جبوتي جرتا قوم اللون نمدن لانسيحيي يددكن إلهي كبقين ددكن إلهي كبقين شيخ باتاي رجبوتو تاي ندوغي باتاي أقونتو دي باتاي انتو قدديسان مركا لغا سارو ادرحيقا مماسانكو كجر الدبادو دا إلهي يوم بعد دوين كرا يعني لكم الدوين كرا نقول كان قال دوين سفيان دمر كدبر دوين سفيان وحنا نقعد سنة يعني لكم هنا عبتين سبر سبر داعون بجري جري جبوتي مرك على شو دت كات كات سبر داعون هنا ما سنك كعبتين إن شاء الله وكبك سنسي آديات ولا ليال علماء كلي جبوتي معارض كحزبياش معارض كدلك جبوتي وراود إلهي الله قبقة كالة قوم اللود نمدا دلك هيك إنه هبلها يجو قوم اللود نقدان ناق عيسى وتجيسا ووحنا سيب درا عن ولي بيد عيسى ماركني ترنا الله هاي الله جاي أبو جرا ميت بقى ليش هيك ين جوجا مريكنك عيسى خنيس ووح الرابتيه ولا لدون كقول حد يسكن مريين ور عيسى البح عيسى البح قوم اللود نمدا عيسى هدي ودن كيسيلا قنصن عيسى البح يلا بالله ضرب فور لو ما حي بلاي انه قيست الهي قال ولا ليال بريان سادوك سنتين برا بولشده وحا كسوتا هيسوين با كسودا او اني اديق قسليسي ان هدفي عن قبر هولانو هاي يكو اورن يي عن فرتي عيسي تون اورن يلك عيسي توني اماتيني يلك اجيسيا شي بفور لبه geesiyaashi bafur labe amdu fi adeetiyo garbulu goob bafur laba dhisiin waa geesiyaal waa libaaxad ciisaaya walaal yaa ladana waxaan arkay qolo soo dhigtay yunis muusa ajabi bashari waya sheekhi ana yunis ajabi war ciiso doqonimo kama weynaatin ruuxan waxaan la yaabay dhalinyarteen reej jibuuti waa iska doqmo wallahi billah war ciiso masabe doqmo waligood baa haya haddana dulkan oo dhan iyo kartidan badan halkay ka keenay waxan ciise imika waqtigan joogo wala doqmo war waan in kala sarsare aakhirka saad isku marisiin ana holle ana bafur labe ana mamasan ana udux qabe ana saad musa war waan in divisionaya kalmadan waxa la burburin kari laahay ila maaya imika ciise waa wada ciise ninna nin caara ma dheero iyaa la rabaa inaan niga baabiyo halka midna la yimaadaana holla minna ana horona minna ana wardiqa minna ana mamasana minna ana saad musa warsaba la raba akhir kan ina anan ku ismarino xool waxan isa khabara walba ka dambay akhir kan xooleen yargeysiye gabiil la lagay waniyo niyo islayaba heesahan iyo waxan waa waxna nagu kala furfurayo marka niyo ilaahay ka cabsada inniki asasi kala sarsarina asasi kala quraanka dhan baba yiraahaba diinta islaamka suuradu way goysay laaga raali lahaade diinta islaamka tirahaba la tafarqu hakal baxbixina oo iskala sarsarina qacmo naamu ugu jeeq qacmo wada jir bay wax ku gooyaan ciisanima wax ku nah mama sanima waxba kuma niinana ku ma ismaaciil umar gelo waxan barida dumar kala istafurlay oo ismaaciil umar gelo kanaad arkaysiin ma wax man ragu noqon laha madaxweyne mu noqon laha bilaa ciise madaxweyne mu noqon laha Man noqdeen. Ciise wax ku yahay. Gabadh bay soo qartay nabadiid. Tu es raciste, tu insultes. Tu insultes jour et nuit, Bachir. Et raciste, ma.
غاسيست ما تخيبياليس ده ينادر عبد الرحمن بشير ننعد ما غاسيس ما عبد الرحمن بشير ننعد ما ها ينادر وننمدو تي تخيبياليس ده فرنسيه كان قوس حياي ها اقويا قوس حو ها ما تكال لسا برنامج كان بو قوسي دايا صوتا كي قمر روي برسنتي شن مر ما تكال لسا ساين كم بودا ايزميغا دغيسو ساين كم ساين كم ساين كم بودا ايزميغا يدلكي جيبوتي او قوملو نمدي لاسخيي iyo ee dawladda Soomaaliya federaalka oo diiday islaantii Carab Saalix ee la imatay qoomaloodnimada kaadal ku sida jumca mubaarak jumca mubaarak bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa rutaad horta saanka la isku dirayo rutaada ama ficil wadadii waayo saanka waa saanka muslimka waa arkay arigu dadkeena xoog bay dadka Soomaalidu sawaro waxa ka qasban waayo waxyaabo badan waxa jira marka ay dadku ay garaneen caadeysto la sabayo ay gaalada waxa ugu soo galay dalcar waaqi ay ku soo baraan saynaha islaamka salaamu alaykum dalcar waaqi ay ku soo qoraan kuma soo qoraya diinta islaamka way lacag yi marka waa dad walaalayaado inaan sheelay dhaweeyaan takana jeegaysid waa arrinta qoraynka horta way ka carreen laakiin naagii baa soo baxay xadaafay naagaha wateen ee lacagta siinay waa arig xal waray ka hadlay naagii isweedisha neeroo way degan yihiin kuwa lacagta faligareeya naagahana waa naaga kharriban dabadiido naagahani soomaalida waxa wata waa naaga kharriban waa naaga maartay anigu ma rabo inaan amniga farigay laakiin waxay ujeedada ayna fahmaynin dadkii soomaalida horta majoritiga waxay ku dambeeyeen dad wala iimaan la iimaan darro intuu shirin ay raadinayaan yay diintoodii dhaqankoogii ay baabiinayaan ma garanayaan iswiidan taydina waxaan wadataa iyo norwayda waxaan wadataa weliba iswiidan iskooladii islaami iskuulka yay ka xidhayaan dadkii muslimka danmark dadkii muslimka ka raranayaan aqaladiina ka saarayaan oo waxay rabaan inay dagaalada ku dhex daahiyaan inay xaafad quray wada dagaal ma rabaan dadkii muslimka iyaga dhibaato ku hayaan ay cusriyeynayaan qur-aankii kitaabkii qur-aankii ku gubayaan markaa kii gubayana ay difaacayaan inay yihiin waa liberty of expression buleyaan freedom of expression waa xor haddaa yuhuud wax ka sheegtina waa lagu xidhaya haddaa yuhuud wax ka sheegtina waa lagu xidhaya maayo ma gubi karayaa baa yuhuuda tooraaga ma gubi karayaa laakiin qur-aankii maxaa u gubayaa because waa nacaybaha ku tusaysa ay dadka muslimka iyo islaamka u hayaan kuwii baa doonaya inay qoomaladu la yibaadiin ay dadkooda baabiyaan ay kala yihiin haddii meesha iminka jibuuti waa la dariyey jibuuti waa horaan la dariyey maamul beereedka muuse biixi baa dariyey waa sidaa daraaddeed hargeysa kii ilaah ku dacwoodayay uu sheekhu sheegayay afartan baa araa haysta u lahaa ku qariisa afar nin baan haystaa laha wada sheekh hadal sheegay argeysa masaajidda jimcuhu ka hadlay dee ma xidhi karayaa bicoo sharciga u fasaxayna sharcigii uu saaxay ma wasadex baarlamankii sara lacag baa la siiyey sharcigii uu mariyey dee khariisiinta lama xidhi karo waxba lama yeeli karay maneeg haddan laakiin sharcigii shareecaddii islaamkii burburiyeed laakiin lalama hadlay iyaga sa islaamku qiimo bale shaariicata islaam qiimo lama leh laakiin se gaalku u keetay gaalada u keetay ba ixtiraamaya marka waxaa kaloo leh walaalow gabadha gabadha anaga waxaa nagu filan inay gabar walaasheeda ciisaayta nihibad maaha waxay abtigeed ka yihiin iyad waxay tahay nabadiido warunta maxamed jimcaan jimciisi important maaragtay abtiyaasheed yada iyo waxaa muhiim adaga dhoa inuu ku joognaa gabadha waa gabar ciisa waa gabar reer jibuutiya rejiimkani waa rejiim maaragtay aada u daqmaa waxay weliba ina cumar geenne iyo xuruufadaysan iyo waxaanay aaminsan yihiin iyo islaantiisiyo dadka gaajada lagu baabalaa marka in loo kaco oo looda inay sugaan dadka kaleba maaha in gabadha loo kaco wey maasha allah waa tii sheegaysa tirida alxamdulilah aada ugu maasanya dad badan oo soo caawiyana way jiraa bay tiri numbarka adiga numbarka xitaa hadday doonayaan meesha loogu diray numbarka adigu sii adoona xagga
أن كفافين كفافين حقا قفك الربايل وعاوية قبدا أبينا كورا سوالات نمبر كسيئة دي الربايل وطوصة وقدر الرشيك ورقوصة دران سيدا بان سمين محمد سيدا بان سمين ما سيدا يدو قبر دو يقتري إنا قفك الله الدباتي من ربطو وفاهمي يا أوكي دي الربايل وقوصة دران عديقا لكن قبدا إلا قارو إنا حنكي يرايو لقد نلدي يا راي إيشا كتير تيرا كبحوية. قبل ده. إلى أنا أديك كل حليان أنا قبيل كل حليان ويجاك إلى إيشرا صديان ما. ويهديت ده كقف كبر كل رجيم كهيستو كل كاي رجيم كهيستو ندباتين هذا كجاري ويدي ود عرو ويدي. لما عارض ما نشيل شو حكم الجنة وبن. وإيك سيم برام عارض ما تدبر فقط هاي ونفي قرري. لكن هذا ذكرتي له وحلقو قرطان قف كمرك ورجيم كتيرو يحق درد كتيرو وعلى تاجيرا إلى هاي وهي صح سبحانه وتعالى إلى هاي بالآن ك على هذا كتيرا جدا إلا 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 ضربة جدا والله إني صح مهمة أي تاي قبيلة قبيلة كويجي واحد تايو مهمة ده واحد مهمة صح وانو هيلين ان شاء الله عيسى انا باق واني قدن عن وقد راي محمد والله هيلين وانا فرح دون تا ان شاء الله ينادر ان شاء الله ان شاء الله وايتيك فكره لي ماشي انا ما عرفتي ميل ما عرفتي اي ميل اوداي اسك تبعانا وماشي الله يبش ولا غير وريو بركه دك و شيخ انه وايو هوري وكا واديك اركيره واديك مقريره islaamti dekriyadii waxay argo badan iyo dadkii badan oo hub arxiba keentay sax arxiba soo galay hub ah hubkiiba laga daba tagay waa dagaalshi waadi kooda sagaashki oo kale istageeyeen iyagii bay ka hadlaysa kuwa bila warqada la xirxiray oo la geeyay maartay magaad hubada ka baxayso waa yahay maxaa loo xirayaa maxaa filayaa marka weelanay inagu waa aniga wada ka wareejinay dadkan waa wadari allah islaata islaata barka aad anfarta waa wadari islaata dhikriyada wax ka hun allah ciisuna waa dad walaa la ilaaha illallah haddii ogiin islaata xumaato ku dirta islaata xumaato ku dirta haddii ogiin wallahi ma ilaahayba waxa ma ilaahay يكابل سود ويا خوي ذلك يبدا وداري يا يدوا وداري با يدوا يلد بلا مرقده هايبه سدا ما او غرانيا دا كوبا غرانيا هويدا وها او سدا ورقده ديكنيي دليدا ولا بيدا اين ورقده او سدا الى الهي الى نصيحتو غورسد وحنا يا دم احيانا بدا مرخيرينا مركا يدوا عايتنسا يا وكا وين الفهمان فكروا الى ساكرتا أدي هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي هذا ولا لك أقول يا محمد عوالوها أنا قوم بدك يستوى والله سانت وضع عليك وقاعد لبدن أنا ضدك مربى نركاك ومن نقض نقضه أي هذا واقع أقول يا محمد عوح بدن والله وأنا حيرين إنه وحسيه الشيء يا رونا ويدي ضدك وحي هيد إلى ما يوابيت كده أنا خلاص أحد ما هنا أحبه الجور لقر ضدك النوع عابي حين وأنا رمتي سا ما نجي علم وحينا قال نني الناقص كنت جي وحى no waddad ka iska noocay uqdad ciisana waa way ku dhiman uqdad ciisa don't worry about it walaalayl waa nabadi tv waxa naga codsanaya meel kasta dacalada adduunka joogtiin videogeyga si gaarsiyo partager si gaarsiyo share gray walaalayaal qolooyinka faransiiska joogana iyo belgiga jimca qoraa thomas oo gala
maalin kasta aanu nacnacnaayo waa friday friday-da ma waxay nagu tahay ma inaan cisho waliba soo galay nagu tahay waa daasheen anu meesha uma joogo views uma joogo dad inay daawadaan anu waxaan u joogaa dadkaygu inay ciisi la garanayo ay noqdaan waxna waa wax iga go'an weligeyba qof jilicsan maahayn kumana dhalan walaal doon biilnaa dhalay aniga qure faarax aad iyo aad walaalayaal gabadhaas sareeda qurux walaalay soo garab joogsada nabadii t v jimca mubaarak waa kaa lambarkaygu waa kaa telefoonkaygu waa kaa emailkaygu baswordkaygana nabadii t v un ka dhiga adeerayaal asalaamu allah calaykum